dowladda Puntland ayaa saaka u talaada ee qisaas ku riday laba xukumane oo lagu helay kiiska caayisho ilyaas cabdiraftaax cabdiraxmaan warsame iyo cabdishakuur maxamed dige ayaa lagu qisaasay fagaare ku yaala magaalada boosaaso saaka aroortii halka cabdisalaa cabdiraxmaan warsamena laga reebay. xukumanaha saddexaad ayaa muddo 10 cisho ah loo dib dhigay kiiskiisa kadib markii uu sidaas codsaday. ilyaas aadan oo aabaha dhalay caayisha raggaasi ayaa maxkamadda darajada kuwaad ee gobolka Nugaal waxay dil toogasho ku riday 12-kii bishii May ee 2019, xukunkaasi oo maxkamadda rafcaankuna ku raacday 30-kii bishii Juun ee 2019. sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaa 25-tii Agoosto 2019 si rasmiya u ayiday dilkii lagu riday saddexda xukumane, balse cabasho ay xukunka ka qaateen ayay mar kale maxkamadda sare laashay 24-tii bishii Febraayo 2019. caasho ilyaas aadan oo da'deeda lagu sheegay 22 sano jir ayaa lagu waayay xaafadda Siinaa ee waqooyiga Kaalkacyo kadib markii adeeg loo dirsaday. maalintii xigtay ee 25-tii bishii Febraayo isla sanadka 2019, subax aroortii ayaa agagaarka gurigooda laga helay meydkeeda oo kufsi iyo jir dilba aan loo geystay. dhacdadaasi ayaa bulshada Soomaaliyeed ka dhex dhalisay falcelin xooggan oo ku wajahan in ay cadaalad hesho caayisha Ilyaas.